dadka ku nool magaalada Gurceel ayaa waxa ay ka barakeen gudaha magaalada iyadoona lagu soo waramayo in ciidamo ay ku hareereysan yihiin gudaha magaalada sida magaaladaasi warkan oo noogu soo dir wariyeena Farxaan Axmed Cabdi. Baraakiicii ugu xoogganaa ayaa ka socda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maanta ayay magaalada faaruujiyeen dadkii ugu badnaa kuwa oo ka cabsi qaba dagaal dhex mara ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa galmudug iyo xoogaga Ahlus Sunna Wal Jamaaca ee dhowaan la wareegay gacankooynta degmada Gurceel. Ciidamada dowladda oo ay weheliyaan kuwa maamulka galmudug ayaa dharaaqay ciidan waxa ay ka bilaabeen deegaan u dhow degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan kana soo baxay deegaanka Ceel Dheere ayaa waxa ay soo gaareen tuulada Ceel Sadiiq oo Gurceel u jirta qiyaastii 16 kiilomitir kuna beegan inta u dhexaysa Ceel Dheere iyo Gurceel. Sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa gorgor ee dowladda Soomaaliya ayaa saldhigyo ka samaystay deegaanada Balcad iyo Dumaye, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyana waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya gaar ahaan qaybta 72-aad kuwa oo ka soo baxay magaalada Beledweyne. Ciidamadaas waxaa la socday sida aynu ka soo xiganay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan, guddoomiye ku-xigeenkii degmadaas lamana oga ujeedka ay halkaasi u soo gaareen. Tan iyo markii ciidamada Ahlus Sunna ay la wareegeen gacankooynta degmada Gurceel, waxaa la dhaqaaqay ciidan duleedka degmadaas ka bilaabay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa galmudug, waxayna saameyn ku yeelatay xaaladda degmada Gurceel oo aad u kacsan. Dhinaca kale, ciidamada Ahlus Sunna ee ku sugan gudaha degmada Gurceel ayaa dhankooda waxa ay degmada Gurceel ka wadaan dhaqaaqyo ciidan oo ay kaga hortagayaan haddii ay weerar kaga yimaado dhinaca ciidamada Huwanta ah oo la filayo inay ku soo wajahan yihiin degmadan Gurceel, iyadoo inta badan dadkii degganaa degmadan Gurceel ay isaga barakaceen. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb. Dhinaca kalena mashaakilka ka taagan galmudug ma hoggaan xumaa mise waa ururada hubaysan? Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa diyaariyey Cabdulaahi Axmed Nuur oo noo soo jeedinaya. Dhismaha maamul goboleedka galmudug waxa uu sanadkii 2015 ku bilowday aragti salka ku haysay dhammaystirka nidaamka federaalaynta dalka, taasi oo ka mid ahayd qorsho howleedka dowladdii uu hoggaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaalkaasi oo dad badan ay u arkayeen inuu ku jiray degdeg, wuxuu hadafkiisu ahaa in qabaa'ilka kala duwan ee ku nool deegaanada Mudug iyo Galgaduud ay yeeshaan maamul la aqoonsan yahay oo wax la qaybsada maamulada kale ee ka jira dalka, kana shaqeeya horumarinta bulshada iyo deegaanada labada gobol. Aasaaskii galmudug kadib, waxa uu maamulku wajahay 5 sano oo khilaaf iyo kala qaybsanaana, taasi oo dib u dhac u horseeday bulshada ku hoos nool maamul goboleedka galmudug. Sanad iyo bar kadib markii dib loo yagleelay galmudugta cusub, waxaa mar kale muuqata caqabad cusub oo soo wajahday maamulkan, taasi oo lagu kala qaybsan yahay sida looga jawaabayo. Inkastoo maamul goboleedyada kale qaarkood ay ka jiraan khilaafyo u dhexeeya qabaa'ilka wada dhistay, haddana maamulkan ka dhisan bartamaha Soomaaliya ee galmudug waa maamul khilaafyadiisu ay curyaamiyaan socodsiinta adeegyada lagu khidmeynayo bulshada deegaanka, waxaana xasiloonida galmudug loo arkaa inay muhiim u tahay guud ahaan nidaamka dowladnimada dalka. Dhab u heshiisiin la'aan iyo danaha bulshada galmudug oo aan la isku tulin ayaa loo arkaa inay saldhig u tahay mushkiladda maamulkan haraysay, iyadoo sidoo kale xoogga siyaasadeed ee dalka isku haysta iyo khatarta Al-Shabaab ay iyaguna yihiin waxyeelo kale oo dib u dhigay maamul goboleedka galmudug. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari oo door firfircoon ku leh dadaallada dalka loo gudbinayo marxaladda kala guurka ayaa u muuqda shaqsi la daalaa dhacaya jaangooyinta halka lagu furayo geediga doorashooyinka dalka, waxaana taasi ay sababtay in ururka Ahlus Sunna ay dib u soo labakacleeyaan mar kalena khalqalgeliyaan maamul goboleedka galmudug. Saaxiibo kula safnaa madaxweyne qoorqoor dana siyaasadeed iyo dhaqaajinta galmudugta cusub ayaa hadda kala tegey, mana muuqato tillaabo maangal ah oo lagu maarayn karo mushkiladan soo cusboonaatay. Cabsi xoog leh oo la xiriirta in mar kale uu qarxo dagaal u dhexeeya maamulka galmudug iyo ururka Ahlus Sunna ayaa laga dareemayaa deegaanada galmudug, waxaana ka baaran degid u baahan natiijada dagaal dhex mara dhinacyada isku bira tumanaya. Urur diimeedkan hubaysan ee Ahlus Sunna Wal Jamaaca waxa ay bulshada deegaanka ku xusuustaan halgankii isku tashiga ahaa ee ay Al-Shabaab kaga difaaceen deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, waxaase iminka loo arkaa inay yihiin mashaqo hortaagan hanaqaadka maamulkan caqabadaha badan. Axmed Cabdi Kaari, madaxweynaha galmudug, waxaa iminka hor yaalla xuje adag oo lagu qiimeyn doono hoggaamintiisa, taasi oo ah sida uu wajahayo soo laabashada Ahlus Sunna iyo qaar ka mid ah dadka galmudug
oo saluugsan waxqabadka maamulkiisa. Abdullahi Ahmed Nur, Universal TV, Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa ka hadlay dadkii dhawaan Soomaaliland ay ka saartay magaalada Laascaanood. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay dadkii dhawaan xukuumadda Soomaaliland ay ka saartay magaalada Laascaanood ee ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Bihi ayaa hadalkani ka sheegay xuska sanad guurada 73-aad ee ka soo wareegtay maalintii shahaadada ee SNM. Madaxweyne Bihi waxa uu si adag u dhaleeceeyay hay'adda jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa maamulka Puntland iyo waliba qaybo ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya oo ka hadlay arrintani. Horta waxaan idiin sheegayaa waxa la hadlayaa anigu la hadli maayo gobollada iyo waxa kala hadlay jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa qaybta leh OCHA oo aad u hadashay waxa feeya waxay ku hadleen in aanu dal u ahay dadka qaxay aanay waxu qabaynin oo aanay dadka kale beeraha ku xiriyeen aanay waxa u qabanin. Dadkaasi waxay madeeyeen waa cayo iyagoo qaxootoobay oo ka yimid iyo meel ka fog 3 sano ka hor. Maalin qura beer laamaysiinin, maalin qura bac maysiinin, maalin qura keen kaneecada iska ilaayaan maysiinin. 3 kaasa maxay ku darsadeen? Maxay ku darsadeen? Maxay u qabteen? Hadday OCHA ka maxaysa dad qaxootiya maxay meel ugu sameyn waayeen? Maxay u gargaari waayeen? OCHA maxay maanta u qaysa? Waa laba wajiira nimada jimcada qurbaha ka dhaxaysa. Marka ay doonayso dowladaha lacag sare ee hantidana u badan kuwa carabta ee muslimka ah in lagu maalo lacag la qaado dad baa qaxay dad baa wax loo qabanaya in laga sameeyo dadka iyaga ka rakaba Laascaanood in laga sameeyo lacag lagu dooro OCHA iyo jimcada qurbaha sidoo ku ceeb caalamkana ku qaldaya. Qolada u qeybisa iminka ee joogta baydhabo ka madaxda iyo kuwa xabar ka yaqana ay dadkoodii gabeen oo dadkoodu haday loo ka yariyaan oo ammaan ka yariyaan iyagaa daayacay oo u ooyay iminka oo annaga masaariya ee aanaa lahayn carruurtii wax magadsoo ay ka dhegeysanayaan hadday iyagu dadkooda ammaan iyo meel ku shaqaystaan haleen ma yimaadeen ooyay ku joogaa iyagaa daayacay soo daayay annaga waanu qaadi kari weyn miisaankooda nabadgelyo ahaan iyo dhaqaale ahaan waanu qaadi kari weyn. Maxaa la sameynayaa marka in ka badan 3 gaari baa la saaray? Gaariga tiradu an baa la saaray dadka uu qaadi karo. Gaari walba waxaa la saaray 10 koosan oo tumaya iyo 10 caaga kartoon oo biyo ah iyo waliba wixii dawal u baahday gaari walba. Gaari walba oo dadka qaadina waxaanu ka bixinay $1,300 gaarigiisa soo ka gaari qof qura iyo ilmo yar oo kula xagatay iyo mid cid wax yeelay iyo mid dhaawacmay iyo mid la dilay 2,000 ee qof intaa la yar qaaday ma jirayo oo nabad qaban oo gaarsiinay halkii aan la doonayay dowladdu. Madaxweyne Muuse Bihi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday doorashooyinkii aqalka sare ee lagu dooranayay xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliland. Waxaanu madaxweyne Bihi u su'aal geliyay ergooyinkii madaxa duubtay iyo weliba xildhibaanadii la doortay cidda ay matalaan. waxa ogeeyeen doorasha waxay nagu yaadeen Soomaalilaa dad ka tirsan oo matalaya dowladda dhexe xamar dooranayo ayaa xamar ugu dooranaya xerada afisool baylaaye ciidamada dhinka horaantiina baa la geeyey oo ilaaliyaha shabigu taageyaal ugu wareejiyey qol baa la soo guulay waa wadaarkaysiin dadka wajiga la soo qariyey ee indhaha iyo wajiga la qariyey dadka u codeeyeen iyo kuwa codeeyey yay ahaayen mas-uuliyad mahayn sajid bay ahaayeen. qof kasta Soomaalilaadu waa dhibaahaysa ku taala ama sayid ha joogo ama ceelaani ha joogo ama lasqo ha joogo qof kasta oo Soomaaliya jirta waa dhibaaha ku taala waa guulay oo uu ka dagaalo uu ka difaaca ay waajib tahay. Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys. Sheekh Cabdilxay oo kamid a culimada Soomaaliyeed ayaa maanta kormeeray qoysas kamid a dadkii laga soo masaafiriyey magaalada Laascaanood. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cali Wahliye. In ka badan 200 oo qoys oo kamid a dadkii dhowaan laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee Soomaaliland ayaa waxaa maanta booqasho ugu tegay Sheekh Cabdixay Sheekh Aadan oo kamid a culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdixaye oo u kuurgalayay daruufaha iyo xaaladaha ay ku nool yihiin dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood
ايا بلشادة صوماليات كعود صدي ميل والبائي جوغان ان اي سو عاويان ولا لغودة نباتيسان اي لغا سو ترحيل اي مغالة دلاس عانود انت اللهن وحانكو عركينا داد اي ظروف نباتيكا موقاتو او رونتي اه داد سفر دير سو غالي او باهن ان لغرب استاغو مركو حان لانا امد صوماليات ميل كسو جوغان داد كان وحيو باهن يهين ان دبلو دجيو konfurta Soomaaliya hadaan fiirinnana xil roobaadkii oo soo daahay ayaa culays kale oo waxa ku soo kordhay dadkii laascaanood laga soo barakiciyay marka dadkaas ayaan maanta la joognaa horta ugu horeyn dadkan hooyma haystaan waad artaan banaankaas ay fadhiyaan in qof kasta sidoo uga qayb qaadan laha si degdeg ah waliba yaani cuntada iyo hooyga iyo dharka waxa jira dad armaajooyinkooda ay dhar ay uga buuxaan oo laga yaabo inuu isleeyahay dharkan waxa waa isticmaashay laakiin dadka maanta aan arkayno dharka noocaas oo kala ah dhar cusub oo wuxuu yahay kii ugu qiimaha badnaa ah marka in dadkaasi yacni qof kasta wixii uu heli karo inuu la soo gaaro baaqal aan jeedinayna waa midkaas culimada Soomaaliyeedna aan la wadaagayno leenahay ummadaasi wax lagu qaban lahaa kasoo qayb qaata imaada indhihiina ku arka dadka soo dhaweeyay kaamkan dayax jooga oo ugu horeysa maamulaha kaamka Xaliim Axmed Cali ilaahay khayr siiyo gabdhaha Soomaaliyeed waa lagu yaqaanaa xaaladaha oo kale markay arkaan waa hooyooyin way naxariis badan yihiin iyadoo abaarahaas ay isjeedinayaan ayaa arrintan haddana ku sii kordhacday marka culays saaid ayaa jira marka arrintaas ayada baaq waxaan jeedinaynaa in laga qayb qaato tabarucaadkana lambarka shaashada loo soo saarayo oo lambarkiisuna uu yahay furaha waa 8 89 88 10 qof kasta wixii uu heli karo inuu halka ugu soo tuuro maamulaha una kala soo xiriiro kaamka walaashan Xaliimo oo runtii aan u mahad celinayno sidoo kale Sayna Maxamed Faarax iyo Cabdiqaadir Cali Isaaq oo kamid dadkii laga soo masaafuriyay magaalada Laascaanood ayaa goobta ka hadlay waxa ayna codsi u direen walaalaha Soomaaliyeed ee ku sugan daafaha adduunka ilaa 2023 waxna dhahay malaha kubaxa xaggan waxa ku dhalay shan caruur kii lixaadna hadeer ba 9 bilood la ahay waana ku xanuunsanahay naxdintan ka soo qaaday ilaa hadeer ku xanuunsanahay marka waxaan rabnaa dad walaalaha muslimiinta ah inay na garab qabtaan meel aan seexano joodari ma haysano alaabtii waan ka soo tagnay waan ka soo cararnay kadis baynu uga ahayd bixitaankii Soomaaliyeed baan nahay madaxweynihii farmaajo ahaa waxaan oo qabto hooy baan u baahanahay dad arsan oo dhibaataysan baan nahay yaa dowlad hadday dowlad Soomaaliya hadda aan ka mid nahay waxna loo qabto walaalayaal waxna loo qabto dad dayacan oo dhacan baan nahay shoobin alaab baan iibsanay alaabtii iibsanay aan ku soo barakay waa laascaanood lagu bilaqsi Soomaaliland aad bilaqsatay walaalayaal waxna loo qabtay taagantay aan loo qabta hata hadii waxna loo qaban karin hata shaqahana loo qaan day dhaga hata waan jiminaynaa shaqahan shaqaysanayna shaqahana loo qaan dad lixda taam aan nahay محمد علي وهلية يونيفرسال تي في مقالة مقدشة مناسبة لغو دورين يقدومي عصبي حرون تا تلسو جيدين تا سوماليات أيامات وحا لغو قبطي قدها مقالة تن مقدشة مركة لوركان وحافة فهنا يا عبد الله أحمد نور دورشة قدومي حرون تا تلسو جيدين تا سوماليات ومانتا لغو قبطي مقالة مقدشة يا وحا كتر تميم لبح بنود وكلا موسى حاجي محمد إي آذن سعيد ورسمي kadi markii dhawaan uu isacsiray gudoomiyaha xaruntan guray Haaji Ismaan odayntana waa hay'ad mid gacanta ah ayaa waxa ku guuleystay Muuse Haaji Maxamed oo helay 19 cod halka Aadan Saciid Warsame uu helay 6 cod ambassador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo kamid ah mas'uuliyiinta xarunta talasoojeynta Soomaaliyeed ayaa ugu horeen ka hadlay hadafka loo aasaasay xaruntan iyo howlaha ay qabato fikradan waxay ka dhalatay dad aqoonyahana oo xilal kala duwan ka soo qabtay dawladihii hore ayaa isu yimid kadibna waxay arkeen in aan la noqon karin muhaafid iyo mucaarad kaliya ee loo baahan yahay hay'ad cilmi baariseed oo daraasaysa isla markaasina cilmi baaris ku sameysa arrimaha siyaasadda dhaqaalaha iyo bulshada marka wixii jira xarunta jiritaankeeda sidaas uu ku aasaasmay xilligaasi waxayna soo qabatay howlo kala duwan gudoomiyaha cusub ee la doortay Muuse Haaji Maxamed oo warbaahinta la hadlay doorashada kadib ayaa ballan qaaday inuu dardargelin doono howlaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed. Faraxsanahay maanta gudoonka iyo dadka go'aanka ka tirsanay inay doorteen doorashadana markaan arkay in uu booska firaaqa naqday oo ninkii iga horreeyay iscasilay
arintan ay u baahan tahay in meeshii laga sii wado laga sii qaado anigoo gurubka ka mid ahaa waxaan go'aan ku gaaray inaan issharaxo waxaan isku sharaxay mas-uuliyad baana saaran ummad baa nagu xiriirto waddan baa nagu xiriiro waxaanu nahay organization aan ahayn organization aan wax laga faa'iideynin oo n g o ah haddana tala soo jeedin waddanka ku leh waddanka markaan qiimeeyey oo aan diinaari iyo saciid qorsheelna safaro dhedheer isla galnay ilaa south africa ilaa markaan aragnay mandela foundation aan maalin dhan ku dhex jirnay wuxuu soo qabtay iyo legasiga uu soo sameeyey qof kastoo damiir leh inuu meeshaas ka sii qaado isagoo ilaahay la og yahay ayaan horta arrintaas taas baa igu soo dhalisay in aan meeshaan wax ka qaban karo meel ay taagan tahay meel laga keenay meel laga wadi karna ay taagan tahay maanta siciid jaamac qorsheel wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo maxamed maxamuud guuleed gacma dheere wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa bogaadiyey guddoomiyaha cusub isla markaana kula dardaarmay inuu hormariyo shaqooyinka ay bulshada u hayso xaruntan tala soo jeedinta soomaaliyeed waan u xambay leenahayaa guddoomiyaha cusub mar afartan iyo dhowr sano daan kaftamo afartan iyo dhowr sano mar laga joogo ayaan kaaba u ahaan jiray marka maanta madaxweyne inay noqdo waa ku faraxsanahay markataas waxaa u garanaysaa nin waan aqaano weeye nin waan isna aqaano weeye banaankaa wada joognay qurbaan wada joognay arday baan meel ka wada ahaan jirnay inkastoo iga yaraay oo maaragtay farqi noo dhexeeyo oo muddo badan maaragtay kasoo wareegta waqtigii bisana waa nin xagga diintan ku fiican activist ah marka waxaan maanta aan rabnaa inaan dhahno guddoomiyaheena cusub waa sida uu sheegay ninkay jaamacadda wada dhiganayaan sanad dhaweyd aan saa u fogeyn aan filayo afartan saddex sano ka hor keliya ahayd soo maaha marka waxaan u maleeyaa waa xaaji muuse ganjab reer la yaqaano reer ganjab annaga bulshada sportska haddaanu ahayn bulshada xamar aada caan uga ah qoys la yaqaano ah shakhsiyan isaga aanu naqaano waana maxay ahayd runtii biyo fadhiya biyo socda dhaqaajiya sideedaba dhiig cusub waa loo baahanyay meeshii marka raggu muddo la joogo xaaji muuse markaa kaalinta maanta loo doortay waxaad moodaa in dadku lagu wada qanacsan yahay wixii gabdhaha laga yirina guddoomiyaha iyo wasiirka hore labada wasiir oo hore baan ku daynaynaa waxaan leenahay maanta xaruntu walaalkeen guri waa uun shaqe waa reerkiibu xaggiisa u batay saasuu marka istaqaalada u dhiibay waxaan anagu marka intayna kale is urursanaynaa weji cusub iyo waddo cusub bay maanta qaadaysaa cabdullaahi axmed nuur universal t v muqdisho xaflad lagu weyneynayo dhalashada nabigeena maxamed nabadgelyo in xariisi korkiisa ahaata uu soo qabanqaabay guddoomiyaha mu'aasasada macalin nuur ayaa maanta ka dhacday gudaha magaalada muqdisho maxamed ciise koona ayaa warkan eegaya munaasabad ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey doctor khaliif cabdulqaadir macalin nuur laguna xusayay dhalashada nebigeenna maxamed nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee ayaa ka dhacday xarunta mu'aasasada macalin nuur ee magaalada muqdisho munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimmo aada looga yaqaana dalka saraakiil marti sharaf maamulka jaamacadda imaamu shaafici mas-uuliyiin ka socotay safaaradaha waddamada turkiga iyo suudaan ay ku leeyihiin soomaaliya ugu horreen munaasabaddan lagu xusayay dhalashada nebigeenna maxamed nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee waxaa ka hadlay afhayeenka mu'aasasada macalin nuur cali geelle meeshaan aan joogno wax isaga sheegi mayno soomaalidu dhan waa taqaanaa meeshii waxa waaye mu'aasasadii macalin nuur uu dadka islaamka diinta manbacul qur'aan ahayd iyadaas ayaan mawliidkana ay maanta ilaahay noo waafajiyey inaan isugu nimaadno
نبيجينا أكوينهن وحن كلو حيارت أشيغي أما أن ميشو عنك عدينهن أنه مؤسسة محلق بذن أيه يريد هاي دول بذن أيه المريد كالكوهن وطيرب بذن لكن ميشو عنك عواي مانتا حفلت دان قود وهم وذا تشوغن أيه وحن وطلقنا هنا شمعان عن كحسن وحن وطلقنا حفلتان مركان وحي يتبقون وضع إلى صدعكم إلى أفركم إن أبدا عدد كي أن مركز هليلي كرا إن أن كوهل إن نبيه نصوبان صلى الله عليه وسلم مناسبة دا إنت أي سعتي وحالوغو صوبان لغي نبي أمان أي قادة يين هوينكا يعلم ذي كسو قيب غشي وينين تصوبانه أن محمد نحريس ينبت قل يدوشي ساها آهاتي الله صلي يا ربي على خير المعلى قنسولك سفارد السودان اي صوماليا كمال فتح الرحمن يو قابل سنها ارمها دينت سفارد التركيغا اي كل هاي صوماليا اوغوس إلمس اي دنكو ذا مناسبت دان كجيدية كلمدو اوين مي لايق و هاتلا مي لايق ان يجي انسان پیغمبر افندمز علیه الصلاة والسلام محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم دير چونكو الله زلجلال والكمال حضرتلري قلم سوريسنده kendisini övmüş ve zikretmiştir. Ve inneke le'ala hulugin azim demiştir. Kofka ugu muran illa huso, kofka ugu veyin o eytay illa namuso, o malika sahtus nadu, ahaviyyan ve nebiyyen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ilahi yiyinle veyin, aya Kur'an kise veyin, ku şartfayn o kuyni o yiri, ve inneke le'ala hulugin azim. وأختم قولي بشعار جميل اتخذتموه لهذه المناسبة الطيبة والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى الله زاد محمدا تعظيما وحباه فضلا من لدنه عميما نادى العباد نداء حق آمرا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما محمد عيسى كونا يونيفرسال تي في مقدشو مولا عدار مصطفى كويا لغدها مقالة التن مقدشة ايا ماانتا لغو صوبان ديغة سدح بقول سدح يطبان قيلا ولغو طالق لحوسك النبيين محمد نبت قليين حريسي كوركي ساعاتي مركل وركن وحافة فاهنا يا محمد علي وهلية سدح بقل طبان يا سدح نيف او قيلا او لغو طلقل يحوسك النبيين محمد نحريس ينبت قل يا كوركي سها اهاتي ايا مانتا لغو صوبان ديغي حرونتا مولا عدار مصطفى او كويا لا دقمدا دركين ليا قبل كبنادر halkaas oo ay ku sugnayeen Sheekh Maxamed Sheekh Ibrahim Sheekh Maxamed Buqari oo kamid culimada ugu waaweyn dalka Soomaaliya iyo mashaayikh kale waxana Mawla Cadaaro Mustafa ka bilaaban doono maalinta bari ah munaasabada weynaynta suubanaheena iyadoona xoolahan ay ku deeqeen dad muxsiniina iyo Sheekh Maxamed Buqari وغورن وحا مناسبه لا غو سو بندغاي گيلا كا هادلي اشيق محمد شيخ ابراهيم شيخ محمد بوقاري ايسغولو غو باقاي ادمان امده سومالييد اني كا سو قيب غلان وينينتا سوبنهينا نبي محمد عليه الصلاه والسلام وحان هلكان كا غوغل فديناي موليد كا نبي عليه الصلاه والسلام iyo زياره نبي iyo حسك نبي عليه الصلاه والسلام سنه كا 1400 iyo 403 ee dhalashada nabiga mawlidka ee ixtifaalkiisa aan ugu talagalay halkan ee waxa uu jeedaan waxa weeye ee geeli loogu talagalay in ilaahay loogu shukrinaqo oo lagu weynayo nabi maxamed dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam geelaasi ee waxa weeye li wajhi ilaahi weeye wa ibtiqaa wajhi ilaahi weeye wa tacliima li rasuulihi weeye sallallahu alayhi wasalam
وحوي جيلا سو صدح بقول يتوان يصدح الناف وي وجيلا صدح بقول يتوان يصدح ووافق صن عددك عددك مرسلين تا عدد المرسلين تا سلا مشهور كا وصدح بقول يتوان يصدح إن المرسلين تو ترى هايين ما دام هو نو يا سيد كي مرسلين تا هيا ترى عدد المرسلين كإلهي نو وافتيه يدون سلام كأكبر لوجو لسان خدنا لاس بلارن قال لي صدح بقول يتوان يصدح الناف وجيلا إني مركلي الله كل ميو والنبي قال هل كان لوح احتفال أيضا لذكر أن نوس ورجلين ما أنت إلهي لله الحمد والشكر أنك هالي ما كجيل أسوح الأوطة قال زيادة النبي قال يمولد كان نبي سنة كان هذا عن شغله بلو جوين وبري أو سنينا كده بدنا إن شاء الله تعالى أنت إلهي دونه إلا بشاء صدق كذا إن شاء الله وإنا سعود سنين إن شاء الله هاي قليف أحمد شيخ عمر كروين أو كمدة علماء الصوماليات أيادن كيسا كهلا مهمة دحس كسبناه النبي محمد نحريس ينبت قال يكر كيسا عتة قيل هذا جدا عدد كيس شيء قهر أو شيء غنا لو جد واني يتقرب إلى الله لوجه الله يصير لو جد بحيي نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام إن احتفال كيس يورين تيس تعليم كيس عن لكن اللي راه عنو بحنا نورغنا برتي هادنا مانتا موليد كان موليد كيسا كان انت سكسي بدل ان دونين ان شاء الله تعالى احتفالك النبي محمد انت جعل وسو دوينينا مال يا هبين قعما فرونا كسو دوينينا سو دوادان لينهي وحوي احتفالك موليد كان النبي محمد قفت النبي محمد جعلها تاهو ايضا سوق دنايسي يا قفن ام دناي مركه اني كسو قيب قش النبي محمد لا تعظيمي النبي محمد لا شيكي النبي محمد نكل يراهدو ان تعظيم اسكيس iyo weynintiisa aan xoolo ku bixin oo naf ku bixin oo maal ku bixin waa u diyaar garownay maxamed cali waheliye universal tv magaalada muqdisho xisbiga mucaaradka u cudey somaliland ayaa maanta u dabaal degay sanad guurada 20aad ee ka soo wareegtay aasaaska xisbigaasi boorama warkaan waxaan uga soo diray muqtar ismaeil cali taariikh weey suganiyo waqti munaasabad lagu xusayay sanad guurada 20aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga cadaalada iyo daryeelka u cid ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ana munaasabadaasi ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga oo u ciide gudoomiyeyaasha gobolka Awdal ee xisbiyada wadani iyo kulmiye taageerayaasha xisbigaasi iyo marti sharaf kale waxaan halkaasii hadal ka jeediyay gudoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee gobolka Awdal maanta waa maalin qaali ah oo 20-jirsaday xisbigani maadaama aan ka guurnay qabyaalad iyo qolon xisbiyada waxaan u sameysanay inaan kaga guurno qabyaaladda gowrid waa madrasada siyaasadda ee Soomaaliland uu yar yahay siyaasi ree Soomaaliland oo aan xisbi u joogay aad miri waayaguna geestooda halkaasii ka hadlay xogeyaasha xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cid soo dhawaada gobolka Awdal magaalada Boora madinada khayr ku soo dhawaada Ilaahay arag ayay arimuhu marayaan wixii 20 sano maanta waxaan doonaa wax ka duwan inaan nahayno taasina waxay ku iman kartaa innagoo hab iyo istiraatiijiyad cusub la nimaadno sanadkan waa sanadkii Faysal waa sanadkii cadaaladda waa sanadkii horumarinta waa sanadkii dadaalka waxaanu leenahay maanta aynu yirino injineer Faysal Cali Xuseen oo ku sultan taariikhda jamhuuriyadda Soomaaliland reer Boorama hal arrin baa kala dardaarmaya inaanay noqon second citizen weligood inaanay weligood raadinayna noqda madaxweyne kubayay keliya war maxaa u diiday reer Boorama inay madaxweyne doontaan daa'imiyaale wuxuu ka helay ninkii ugu caansanaa ee halkankii muddada badan hoggaaminayay ayuu badiyo 2003-dii cod aqlabeed oo wanaagsan kaga helay maanta maxaa u diiday inay mar walba ilaahadaan madaxweyne kubayeed baan u raadinaynaa waan waajaynaynaa madaxweyne noqotaale doonta gudoomiyaha xisbiga uu cid injineer Faysal Cali Xuseen oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray xisbiga uu cid alxamdulillaah
إن الله يقول سماي لبا تنقولي دي حسب قوعد ما ننتي يعني كل واقع إني لبا كوني يكودي ما لا وين كم يصدرين يعني لبا سمايت دوكيومنتري جي وحنا إيه إن شاء الله تعالى بقول سنة كبعدي أي حسب كان لو دبال دقو ناو تصوره يجا دكتي أساس هالك على ديك دونا ماني هذا لبات وين سعته إن شاء الله بقولك سنة ويسعون دون تي إن شاء الله تعالى حسب كان وجدتي سوى بحكو عركتين يقولتي فريدة أبو ري يقول علين مايو لكن واحد وقال تانون أنا وحسب كان مركان وصمينا وحنا وصمينا إلى قرن أبورنو قرن أبورنو دت كيس تكون فلان عدالة كل شقية وأنا جا مجا عدالة قادمة مركي يالو وحين للسماية ورده سياسة جا وهو جد ورده والديدي هذاك بدور حتى مضيح ويكسر هرشي وركي لواد بان نقولني سيد ويكون هير قالين أصحابت وقبيل لوجتني مختار إسماعيل على تلفزيون الشرق يونيفرسال مقالة بورا مع حفل لغو حسيه دلشد نبيجين محمد نبتقلين حريس كوركي ساعة تايا لغو قبت حافظ إسلي مقالة نيروبي نيروبي وركان وحان وغصو دري سعيد قرفان حفل لغو حسيه دلشد نبيجين محمد نبتقلين حريس دوشي ساعة oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayna hoggaaminayaan culimada ahlus sunna wal jamaa ayaa lagu qabtay masjidka al-rahma ee ku yaalla xaafadda isli ee magaalada nairobi muhaadaradu intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay qasaayid nabi amaana waxaana sidoo kale culimada ay dadweynaha uga sheekeyeen taariikhda wanaagga badnaad ee suubanaha nabadgelyeen xariis dushiisa ahate iyagoona kula dardaarmay weyneynta iyo jacaylka nabiga iyo in la raaco waddadii barwaaqada badnaad ee ay wajaaxay ما عن هميكي كوباد لكن في كل عام أيان سيدان وكلي إن شاء الله أنا سكو إيماني وحان أنه بلوننا معا وحان أنه جوجينينا معا وفرحة للنبي صلى الله عليه وسلم ومحبة للنبي وتقريرا له صلى الله عليه وسلم نبي أنه كفر أحسن هاي وأن وينينينه ومحبتي سعيان سكو نمد تعذيبين تيسان اسكوغن نميد وينين تيسان اسكوغن نميد إن نفسد دينية مسلمين تبا دورك عن نوغا آدن أو أحد قدي كرو سجرين نبغ عليه الصلاة والسلام حقي ساقف سوكو بكرا مجرو وحق آدوين إلهي وحولي سبحانه وتعالى كتابك سبورانك قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وأزواجكم عشيرتكم إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم عشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله وتربصوا أشياء ضفك بن آدم كاه وقوب قيمة بدنا وجع لا أسقى كحيرنا أيو إلهي سوى الشيء وحجي أنت هداد إلهي كجعشه نبي السنة كجعشه دينت النورين تذي جهاد كانت كجعشه فتربصوا وحلينا بيننا وبين المانعين كتاب الله وسنة رسوله ذاتك محبين تاوه الشيخ النوشيكي أو رسول كودا جعل جدول كلو سميه محاضرة آذان أولاد عسنة لأنه سبب احتفال كيانا هو محبة النبي عليه الصلاة والسلام النبي احتفال الله سميه ومولد كيس الحاسوسته والله شيكيه waxa awalan kaantay in nabiga la jeclaado Cali (saw) markaas kadib markii ixtifaalka la sameeyo la yiraa war waxa la sameeyay shariicada xaqay ka jooga ku banaayay mas shariicadu kuma banaana marka ragdeer jadwalka si fiican u yaqaanaa dijii mar hadii maxabada nabiga loo hormariyo maadaama ay sabab ku tahay sabab iyo musabbaba jiray sabab waa sidaas waa maxabada sabab ka horeeyay وحاو أجهد لهايي مشروعية مولد النبي عليه الصلاة والسلام وآه جناب هذه أدوان أكبدا لون باهية رنتي أفضل العلم علم الحال وأفضل العمل حفظ الحال علم وحاو وفضل بضن بالير علم جميت كل علم الحال حالات داس اللي تشوفه علم جدنا تقاني
inaad garanaysid haddaad salaad tukanaysid salaadda cilmigeeda inaad taqaanid haddaad zaka bixinaysid cilmigii zakada inaad ku xaadirsan yahay haddaad xajinaysid cilmigii xajka inaad taqaanid marka sheekha wuxuu naga dhartiyey sababkii keenay mawlidka ayaa waxaa nooga hadlay sheekhanaga sheekh mukhtaar sheekhuna wuxuu noo sheegay adiladii keenaysay inaannu sidaan u samayno mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam siciid kharafaan universal t v nairobi shirkadda isgaarsiinta somtel ayaa munaasabad u qabatay kooxda booliiska ee goodir oo dhowaan ku guuleysatay koobka horyaalka somalilan warkan waxaa magaalada hargeysa nooga soo diray cabdirashiid cabdiwahaab xuseen shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee somtel ayaa maanta munaasabad ballaadhan u qabatay kooxda booliiska ee goodir oo dhowaan hanatay koobka horyaalka somalilan kaasi oo lagu soo gabagabeeyey magaalada hargeysa ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeeddada munaasabaddan khadar cabdiraxmaan cabdilaahi oo ah madaxa suuqeynta shirkadda somtel waxa uu ballan qaaday khadar in ay iska rabtaagi doonaan kooxda goodir dhammaanba macalimiinta maamulka kooxda goodir oo ah runtii kooxda ku guuleystay horyaalka isla markaana shirkadda somtel ay ugu talagashay munaasabaddan maanta inay ku maamusto munaasabaddan waa mid ay shirkadda somtel ugu talagashay inay ku dhiirigeliso isla markaana ay ku garab istaagto geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay axmed cigaal oo ku hadlayay magaca maamulka kooxda booliiska ee goodir cabdikariin axmed allaale oo ka mid a taageerayaasha kooxda cabdiraxmaan cumar axmed oo ah maamulaha kooxda booliiska iyo weliba hoggaan ku-xigeenka howlgelinta ciidamada booliiska somalilan gaashaan la sareeya cabdicasiis warta ciyaartooyga ku guulaystay in ay sanad ka noqdaan horyaalka kooxda kubadda cagta marka koowaad iyagaa salaamaya mar labaadka taliyaha ciidanka bilayska oo aad iyo aad iyo aad u saboort gareeyey u daneeyey u heelan in ay kooxdu noqoto horyaalka oo aan sanadna laga qaadin marka ku xiga waxaa mahad ballaadhan leh shirkadda somtel ee xafladeennan maanta sida weyn u soo agaasintay uguna tala gashay inay dhiirigelin buuxda siiyaan ciyaartoyga ka tirsan kooxda goodir mid mid si ay xusuus ugu reebto kooxdooda waxtar iyo dhiirigelinna ay ugu noqoto ciyaartoyga noo ah inaan ku guulaysano horyaalkii labaad ee laga hirgeliyo waddankeenna jamhuuriyadda soomaaliya waxaan halkan uga mahadcelinaa shirkadda somtel oo iyadu noqotay shirkadii ugu horreysay ee wadaniya maxaa ahdeena maamuusta koobkana sharaf iyo qiimo u yeesha waxaan u mahad celinayaa shirkadda somtel xafladan qiimaha leh soo qabanqaabisay iyo barnaamijkan quruxda badan leh maadaama ay tahay kooxda goodir maxaa la dhahdaa ay ku ciyaarto magaca shirkadda somtel taasi oo ay maalgeliso shirkaddu insha allah waxaan rajeynaynaa sanadka cusub inaanu heshiisku ogo dhammaystiran guud ahaan horta waan u hambalyeynayaa kooxda goodir waxaa laga doonayaa goodir laga bilaabo dhammaanta inay meel ulku metelaan shirkadda somtel dhinaca kalena waxaa halkaasi hadalle ka soo jeediyey samiir ducaale oo ah madaxa waaxda ganacsiga shirkadda somtel waxaanu madasha kaga dhawaaqay in shirkadda somtel ay siin doonto abaalmarino kala duwan oo ay ugu talagashay dhallinyarada kooxda booliiska ee goodir waan jeclaan lahayn maamuuska ka ballaadhan inaan samayno laakiin insha allah guulaha dambe ayaynu kasii maamuuska intan kasii weynan doonaa kooxda iyo tababarada iyo macalimiinteeda iyo maamulka waxaan halkan maanta ku guddoonsiin doonaa maxay ahayd maadaama aanu shirkad isgaarsiinnahay mobaylo smartphone-a waan ku guddoonsiin doonaa kooxda qof kasta oo ka mid a sidoo kale internet iyo ku hadal freeya hal sano inaanay dhalinyarada aanay ka warwarin ku hadal iyo internetoona markaas maamuuskaasaanu maanta idinla wadaagayna halkan idinla diyaarnahay laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan garab istaagi doono waa qiimeyn aada u weyn ood mutaysateen shirkadani waxaan filayaa inay tahay shirkad bartiner la ah kooxda goodir oo ay wada leeyihiin heshiis hoose ma aha horyaalkii koowaad ee somalilan ee kubadda cagta ah waa horyaalkii saddexaad ee kubadda cagta ugu dambeyn shirkadda wadaniga ah ee somtel waxa ay hadiyado mobilo ah
iyo waliba sanad internet oo ku hadlo bilaasha mid ugu doonsiisay dhammaan barxumnaha kooxda booliska ee Goodir. Cabdirashiid Cabdi Wahab Hussein, Universal TV, Hargeys. Magaalada London waxaa lagu qabtay kulan sanadeed lagu horumarinayo arrimaha bulshada, gaar ahaan dadka raba inay sameystaan nolol cusub sida guurka oo kale. Warkan waxaa magaalada London nooga soo diray Cabdirashiid Rashka. Kulankan ka dhacay magaalada London ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu soo gabagabeynayay arday dhameysatay waxbarashada arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii qoys wanaagsan ee u yeelan lahaayeen, iyo weliba sidii waalidiinta ay ula shaqeyn lahaayeen caruurtooda, gaar ahaan kuwoodii ku barbaaray halkan. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay sidoo kale gacan ka geystay ururka lagu magacaabo Shura oo ka mid ah ururada Soomaaliyeed, gaar ahaan ka shaqeeya horumarinta bulshada, iyo weliba sidoo kale yegleelida qoysas cusub, iyadoona sidoo kale hore ay ugu soo qayb qaateen dhisidda qoysas badan oo Soomaaliyeed. Dadkii halkaasi ka soo qayb galay oo ka hadlay iskugu jiray waalidiin, dhalinyaro, iyo weliba maamulka ururka Shura ayaa dhammaantood sheegay in wax badan ay ka faa'iideen inta ay socotay koorsada camacashirada ay bixinayeen ururka Shura. I benefited a lot from this course, alhamdulillah. One of the things I learned from this was more of family, the importance of family and showing love to your family as well. One of the lessons was when you have younger siblings or that you're any gadiyal, kiss them a lot, show them a lot of love, hug them, kiss them 40 times a day if you can. And course kan qaatay wuxuu ahaa waardinta salka waxay ka halawday meel kasta aan joogno waa waardki. Haddii waardka hagaagi lahaa wax badan baan noo hagaagi lahaa. Dawladda aan raadinayna meesha ka hagaagi lahayd waa gurigi. Caruurta aan ka qeylinayna meesha ka hagaagi lahayd waa gurigi. Marka jazaakallaah khayran, aad iyo aad iyo aad baan ugu faa'iido wax badan. Alxamdulilaah, wax badanna waan ka faa'iiday. Marka waxaan rabaa dadka inteen anigoo kale ee inay Ilaahay kheyrka u saa'idiyo. Intii kalena harsan waxaan rabaa inaan idinka wada gaarsiisaan. Qof kasta inta joogo maanta aniga idin sheegay wax badan baan iska bedelay, nolosheyda wax badan ay iska bedeshay. Marka Ilaahay ka sukow macalin Muna iyo macalin Maryama, waxaan leeyahay jazaakumullaahu khayran. I am telling you that in this course we are here to help people. We are here to people to overcome challenges that they go through daily. This course is designed for you to become a new person, and it's called revolution. It's a person that you're changing the whole world. If one person changes, yeah, if you come with the right manner, respectful, you are clean, you spoke nice words, people come to you. And that's exactly what we're teaching people. Ugu dambeyn ayaa maamulka ururka Shura macalin Muna oo TV-ga Universal la hadashay ayaa ka warbixisay sida ay u soo gashay qabanqaabada kulankan. Barnaamijkan saad ogtahay waa barnaamij aad u weyn oo weliba xitaa waxaan saad social media aad ka maqashay guri dhan aan u dhisay waddankiya. Ayaan u dhisay si ay ugu qaataan dhalinyarta iminka guursanaysa training oo life ah. Aan ugu tababarno ay u qaataan ilaankeen wuxuu ahaa tiiri buu ahaa ku practical oo gurigiyo diyaarsanna waan u hayaa. Dad badan oo ka faa'iiday kooraska gabadh imika nala joogtaa ka mid ah oo guri yeelato maasha allah oo markasta ii mahad noqdo tiraahdo adaan ku xasuustaa barnaamijkaagii. Hablo kaloo guursaday ayaa jooga koorsadii hore Nuureyn qaatay oo shahaadooyinka aan siiyey oo igu yidhi waan ka faa'iidno oo aqal galay ayaa jira. Wallaahi dhalinyarta baaqaan u diraya waxaa ka mid ah in loo soo noqdo meel horta aqoon cilmi in la yeesho kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Inaan yar ama inaan yaro kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bartay lagama yaabo inuu jeel galo, lagama yaabo inuu qof dilo, lagama yaabo inuu tuug noqdo, lagama yaabo inuu wax dhaco. Ya kolku barto kolka waxa weeyaan in la barto oo la sameeyo majaalis cilmiya oo lagu falanqeeyo wiilasha la soo xareeyo, gabdhaha la soo xareeyo, la isku yimaado. Taasna waxaa samayn kara waalidka. Halkaynu ka dhimanay waa waalidka. Waalidkiibaan ayaan wacyigooda weli aan joogin. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London. Shirkadda Safar ayaa macaamiisheeda u keentay adeegyo cusub oo ay ku soo kordhisay.
عيدروس بيرشيا أي هرجيسة كصدرة. شركة سفر أو بحساد يجد تجسدا هي دليفري جاية وحي معاميشو ذا مجالوين كسومالي لان بطلاني يمقدشو جب شارينيسا. أديج عصوا يسوق الرسي. مدح حرير كدد وينها يورباهين شركة سفر منى عبد حسن. أي فافاين كبحناسا ذي جد عصوا شركة سوق الرسي. بشارو دمان معاميشا iyo darawalada shirkada safar ee magaalooyinka Soomaaliland, Puntland iyo Muqdisho sidaad uga barateen ba adeega safar waxa uu bixiyaa adeegyada taksiga iyo sidoo kale deliveryga hadaba dhinaca macaamiishayada shirkada safar waxay ku soo kordhisay macmiil in dalab walba oo aad sameeyso aad ku heli karto dibco lacag la'aan ah dibcaha sina marka ay ku ururaan aad ku dalban karto dalab bilaash ah shirkadu waxay darawalada tagaasida ugu bishaareenaysaa inay iska diwaan gelin karaan si bilaash ah kuna isticmaali karaan applicationka darawalka ee safar si khidmad la'aana sidoo kale darawaladaydana waxaan ku wargelinayaa in adeegani ay isku diwaan gelin karaan si bilaash ah sidoo kale adeegana ay ku isticmaali karaan khidmad la'aan hadaba qof walba oo doonaya inuu dalbado adeegyada safar waxaad ka dalban kartaa 330 Suntel application ka macmiilka ama dalbashada gaaban adigoo soo garaacaya xidig 3004 gees oo Suntel hadaba shirkada safar iyadoo la jaan qaadaysa tiknoolajiyada caalamka waxay horey idin ku diyaarisay inaad ka dhex dalban karto adeegyada safar WhatsApp-kaaga waxaad save kareysanaysaa +252 23 50 kadib markaad save kareysato message ayaad u direysaa kadib message ayaa lagu soo dirayaa intaas kadib waxaad ka dhex dalban kartaa adeega aad doonayso hadaba macmiil adeegu wuxuu diyaar idin ku yahay meel walba iyo mar walba safar oo daneeyaha darawalada iyo sidoo kale dadweynaha waa Idris Bershe Televishanka Universal Hargeysa macadka umu salaama ee soo saarista haweenka culimada ee magaalada jigjiga ayaa xaflad qalinjibin u qabatay dufcadii koowaad ee ka aflaxday macadkaasi warkan waxaa jigjiga nooga soo diray Cabdiraxmaan Axmed Warmaal macadka umu salaama ee soo saarista haweenka culimada ah farciisa magaalada jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa maanta xaflad qalinjibin u qabtay dufcadii koowaad ee ka aflaxday macadkaasi hadaba munaasabada oo ahayd mid si heer sare ah loo soo gaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday majlis ucala heer deegaan iyo sidoo kale heer federaal waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan ugu horreyn waxaa hadalka qaatay sheekh axmed haabi oo guddoomiyaha majlis ucala heer deegaan isagoo tibaaxay sida isbeddelkii ka dhacay deegaanka soomaalida kadib loogu dhiiraday barashada iyo sidoo kale fidinta diinta islaamka ilaahay baa inaan wax weyn si aad u ballaaran ugu mahadcelinno inagu leh idinkoo garanaya wixii aynu soo marray mashaakilkii aan soo marray cadaadiskii diineed aynu soo marray in cadaadiskii kadib ilaahay darajadan uu ina gaarsiiyo waa wax ilaahay aad loogu xamdiyo aadna loogu shukriyo wey waxaan halkan uga mahadcelinayaa daraasadaas sheekh iyo waday Cabdiqaadir khayr allaha siiyo isaga ayuu ahaa ruuxa daraasada bixinayay aad baan ugu mahadcelinaynaa ilaahayna xasanaadkiisa miisaankiisa xasanaadka ha u saaro sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa gabdhihii runtii iyaguna dadaalka faraha badan soo bixiyey muddada intaa la'eg juhdiga intaas la'eg khayraadkaas weyn ka qayb qaatay soona dambeeyey kutubtaas iyagana aad baan ugu mahadcelinaynaa alla mahadiisa ka sokow Qadir Xuseen Faarax oo aasaasaha macadkani ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray macadku maadaama uu ahaa markii ugu horreysay ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida waxa ilaahay sabab uga dhigay Shaah Milaadi oo igu dhiirigeliyey barnaamijkan inaan bilaabo awoodda inaan kutub akhriyo marka falilaha alxamdu
أفر سنة كدي ما هنسوق يعني هالك. حلاقي أبا دي عن بيرجلي تيساس أي نشتين. إن سيري هلا نسيك السعودية ونعي سعون لهاي وعن مرهن النتيجة ذن قرحة بدن أي نعيرنين. لكن ما أنتوا هنشوفنا وقت عن مردل في عن عيرني أودت لبيه طبعا عيريا دمر لبيه طبعا عيريا. Ohio ini agak betul suku cira. Oh, ini juga telinga cebi ini sunanti. Oh, dia orang ini siodan. Hanya selesai ini, mana ini khusyuk dan maggarin. Nagara ini jodoh di ini cipte. Hakikatan nagara ini anahadi ini, itu makasi. Semai ini ya, ia go mulaiya, ia go folonaya, ia go walaiya, ia go rafatan. Marah badan ini telah cipte. إن وضعه أو حرم أي كسول ويان صغيرة يزرع عندي أي كسول ويان ما قبل أن يسألوا تين كويس وحافظ ما لكن وحوي ما يالك يسهل أي ككلي منيح فردوس ما هاد برالة أو يدنا كم إذا هاد هو يوين كمان تقل تبيه أي واحد يدنا وجنان تكون ما هاد على سبر ياشي وحصو براي يا أيها الآلي بنيت عقول من رضى الرجال وأسس القواد كما قد هديت بإذن ربي تائها ونقلت من فكر جزيت خيرا سأكتب عما بداخلي وأكثر أزكى تحياتي لمعلمي الغالي مربي isku soo wada duub tan inta isbedelka ka dhacay deegaanka Soomaalida ayaa waxa ku soo badanaya macaahida noocan oo kala ayadoo ah way koray inta badan ay baranayaan diinta na suuban islaamka Cabdiraxmaan Axmed Urbal Universal TV ciga gudahan daawadayaal warkii habeenimaad ka daawaneysan TV Universal Studio ha magaalada tan Muqdisho idin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheeli la warka caawa waanaga intaa